ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kheyr ayaa maanta magaalada muqdisho uga qayb galay shir muddo 2 maalin oo ka soconayay kaasi oo looga hadlayay dib u dhiska dalka ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dib u dhiska dalku aad ugu muhiim yahay dowladda soomaaliya maadaama uu dalku kasoo kabanayo burburkii ka dhashay dowlad la'aantii 7-8 sano ee lasoo dhaafay sidaasi daraaddeed ka qaybgalayaasha kulankaasi laga doonayo inay siyaado uga doodaan hannaanka ugu habboon ee qorshaha dib u dhiska dalka wasiirka howlaha guudguuriyeynta iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cabdi aadan haas oo kulankaasi ka warbixiyey ayaa sheegay inuu shirkani yahay kii 9aad ee looga hadlo dib u dhiska dalka una soo gabagabooyey maalinta berri ah lana filayay inay ka soo baxaan natiijooyin wanaagsan wasiirahaasi ayaa sheegay in shirkani lagu lafaguraayo qaybaha horjoogteynta ah ee dib u dhiska dalka iyadoo lagu jaangoynayo qorshaha horumarinta qaranka waa dib u dhiska waddanka waxaa la rabaa sidaad ogtahayba hal meel baa la rabaa in wixii laga hago qaanado badan inay jiraan waa okay laakiin waxaa la rabaa in jaranjarta hal meel un loo soo fulo oo wixii aysan noqon qof walba wuxuu doonayo inuu iska sameeyo aysan noqon marka 3 biloodba marbaa sidan loo shiraa kan waa kii 9aad oo shirkii 9aad oo dhaco weyn marka waxa looga hadlayana waxaa waaye waxbaa la go'aansadaa in la sameeyo si wadajiraa loo wada go'aamiyaa wasaaraddaana hogaamineysa 3 bilood kadibna waa la isku soo noqdaa wixii la go'aansaday 3 bilood ka hor maxaa ka shaqeeyey maxaanan ka shaqeyn wixii shaqeyn waayey sababta ay u shaqeyn waayeen ayaa la isweydiinayaa marka waa shir noocaas oo noocaas ku saabsana priorities baa kala jira tusaale ahaan horta tubaa jira waa aragtay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga hogaamiyo tii hadda ugu dambeysa waa taa la socotay oo ra-iisul wasaaraha laftigiisa uu wasaarad u dul istaagayay waa national development plan ayaa isaguna jira oo la rabo qof walba oo wax qabanaysa in ay inline la ahaato marka priorities-kaas dawladdu ay dejisay ayaa qof walba uu marayaa hadduu alla idmo tan maanta aan ka hadlaynay qaybteeda dambena berita aan ka hadli doono waa taas maxamed aadan sayed saab tv galada muqdisho